Kuma waa kuma wasiirka ka tirsan xukuumadda madaxweyne biixi ee deegaankiisa ay kaga saamayn bateen xusbiyada mucaaradku tani ayaa ku soo beegmaysa iyada oo loo diyaargaroobayo doorashada ururada iyo asxaabta badan xusbiga kulmiyana uu doonayo booskiisa inuu sii xejisto waxaana xukuumadda somalilan ee wakhtigan jirta loogu kala miisaan iyo saameyn badan yahay sida mas-uulku deegaankiisa uu uga haysto taageero warbixinteennan oo ah dabagalka siyaasadaah ayaynu kusoo koobaynaa laba qodob oo keenay in wasiirka kan looga jadeerwaco gobolkii uu kasoo jeeday muddooyinkii ugu dambeysay waxayse soo taraayey loolan jawi hoose ku socda oo loogu safanayo doorashada ururrada iyo asxaabta badan kaasi oo ka dhexaya urur siyaasadeedyada ugu cadcad wakhtigan xaadirka ah gudaha somalilan waxaana si weyn isugu muujinayay mas-uuliyiinta mucaaradka iyo muxaafidka ka kala tirsan kuwaasi oo deegaamadooda ka samaynayay dhoolatus dadban kaasi oo ay ku muujinayeen deegaanka ay kasoo jeedaan inay saamayn buuxda ku leeyihiin sida oo kale codkiisana gacanta ku haystaan gulaha siyaasadeed ee laga gaadro gudaha somalilan ayaa waxaa go'aamiya gobolada bariga ah ee togdheer iyo sanaag kuwaasi oo ay ka soo jeedaan wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi hase yeeshee guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee waddani xirsi cali xaaji xasan ayaa waxa uu hadda roobada dhigtay gobollada sanaag iyo togdheer kuwaasi oo uu kaga saamayn batay mas-uuliyiintii guud ahaanba gobolladaasi kasoo jeeday gaar ahaan waxa uu saaxada siyaasadda ee gobolada bariga si kumeel gaada uga saaray wasiirka biyaha cali mareexaan kaasi oo ay deegaan hoosaad isku yihiin kasoo wada jeeda gobolka togdheer wakhtigan xaadirka aana warbaahinta xogogaal baadis ay samaysay aanay deegaamadiisa uga bannaanayn wax taageera ah tusaale noolna waxaynu usoo qaadan karnaa safarkiisii ugu dambeeyey oo uu ku weydaartay guud ahaanba gobolkiisii kuna tegey magaalada gar-adag e xarunta u ah degmada cilif weyne galbeedka gobolka sanaag xisbiga wadani guddoomiyihiisa oo kasoo jeeda magaalada burco ayaa wakhtigan keentay oo noqonaysa qodobka koowaad cali mareexaan inuu ku yeelan waayo burco wax saamayn ah waxaana la waayey mas-uulka kan maalmihii diiwaangelintu ay socotey ee dadka la wacyi gelinayay iyado ay siyaasiyiintu isku muujinayeen deegaamadooda haddaynu ku sii soconno qodobka labaad waxgarad ka tirsan deegaankiisa ayaa madaxweyne beexi waxa ay ka codsadeen inuu ka bedelo inkasta oo aan la ogayn tabashada tani halka ay salka ku hayso iyo codsiga kan waxa keenay ayaa waxa muuqanaysa inanu ahayn wakhtigan xaadirka ah mas-uul ka soo dhisi kara xusbiga kulmiyo gobolka togdheer waxayna ugu dambayntii tani keentay inuu wasiirka biyaha calimareexaan waayo kalsoonida deegaankiisa iyadoo magaalada burcuna ay saluug ka muujinayso hannaanka dowladnimo ee wakhtigan xaadirka ah somalilan ka jira warbixinaheenna dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa mas-uuliyiin kale oo taageero ka waayay deegaamadooda kana tirsan xukuumadda madaxweyne biixirheagaaaabtaaa iyqaraabaaadalasoodeg abka ahabsiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto linka ahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaaloorka khadmad la'aanta ee trfr oo kuu sahlaya in saddexda jeeree ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin ذهب شيل هاو ديها جمال دي.